sidaa suldaan cabdi iyo xaaji cabdi u yidhaahdeen ayuu horta hadal ku ahaa. Nimankaasi niman waxaya oo cid u xil saaranyihin may ahayn, nimanse odayaala bay ahaayeen. Nimankaa odayaashaa xuseen bood nin la yidhaahbaa hogaaminayay oo isaguba qabqabalayaasha waagii hore ka mid ahaa. Markii dambena dee dadku wada ogyahay wuxuu ku dambeeyey ninkaa odayga iyo shantaa odayba, shantaa oday niman daacada bay horta ahaayeen. Waagii ay taxsiya inoogu yimaadeen waxaanu faray oo qoladayadii la shirtay ay fartay, ma jirtaanta naga daayo. Dad jira iyo dal jira oo isku darsaday lixdankii oo wada yeeshay dowlad ayaynu ahayn, imakana waynu kala noqonnay sida Suuriya iyo Masarba u kala noqdeen ayaynu u kala noqonnay. Hadallo badan baa waagaa lagula hadlay, rag badan oo siyaasiina, rag golayaasha ku jira ayaanu ahayn, oon labaatan ku dhowdhow ayaanu ahayn, iyaguna dhowr iyo labaatan bay ahayn. Marka imaka markay kooxihii mareen Suudiya la xumooyaanay, kuwa kale waa daw bay yidhaahdeen ma jirtaan inaynu ka tagno. Laakiin cid go'aan tiraahda Soomaali Layn waanu aqoonsannay oo walaa carta haysata meel oo awood lihi ma jirta bay yidhaahdeen. Sidaa darteed gogol noogu fidiya oo idinku idinkaa walaalahaya oo jiro wax samaystae na gacan qabta. Sidaa ahaydeen mar baanu nahay, na gacan qabtoo markaanu halkan noo isugu kaaya keentaan aanu dabeedna aynu ka wada hadalno arrinteenna. Halkaa nin waliba uu garanaya waxa ku soo jira, taa waanu ka diidnay. Awoodna uma lihin inaynu gogol u dhigno ilaa ay koonfuri tidhaahdo Soomaali Layn waa dowlad jirta oo wax qabsatay. Haddaad dhexdhexaad tihiin iyo haddaa si kale noogu hunguroteenba naga heli maysaan baan sidaasaan ku gaaray. Shirkii Carta, magaalada Carta, waqtigana waxaa la abaabulayay shirkii Nairobi oo dowlado waaweyn oo adduunyada ka tirsan iyo kuwa bariga Afrika iyo kuwa carabtuba ay isugu tageen. Kuwii hore way socon waayeen, kuwana ilaa imika waa la isku haystaa. Marka arrinta ah in Soomaaliland baana dhexdhexaadinaysaa, miyaanay dad kale u ekeen? Annagu waan u aragnaa si adduunweynahan imika inoo soo jeestay inay doonayaan sidii qoladii tababarayaasha ay yidhaahdeen waa kuwii kubadda ee aynu masaafurinnay oo kale, waanu u aragnaa inay xaggaa kale inaga foojiri garaynayaan. Annaguba waan u aragnaa.